marka laga hadlayo keligii taliya iyo dagaal sokeeye iyo Soomaaliya, waxaan dadka Soomaalida rabaa inaan u sheego. Aniga cilmiga siyaasadaan bartay, keligii taliya waxaa la dhahaa nin dalka uu joogo xukuumad dhammaantiis. Tusaale ahaan, Soomaaliya wixii ka horreeyay 1986 ilaa 1988 intuu dhexaysay, Soomaaliya waxaa ka jiri jiray nidaam siyaasi oo keligii talisa, laanno dalka Soomaaliya dhamma xukuma 10 sano dambe keligii tali waa, laakiin keligii taliya naaqus u ahaayo mid la oday iska la baado aha. Laakiin 10 sano hore keligii taliya la ogyahay aha oo Soomaaliya markaa gacanta ku ahay. Marka hadii la rabo in la qeexo keligii taliya Soomaaliya yaa ka noqon kara, keligii taliya Soomaaliya waxaa ka noqon kara ninkii xukuma low yacade iyo seylac iyo berbera iyo ceel afweyn iyo maxaan ku dhahaa laas qoray iyo haddii iba idinka leeyahay Boosaaso iyo Qandala iyo Caluula iyo Eyl iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo Ceeldheere iyo ama Ceeldheer iyo Cadale iyo Xamro dhammaystiran iyo Marko iyo Baraawo iyo Jamaame iyo Kismaayo ilaa laga gaarayo Raskambooli, dhulkaas intaas ninka xukuma berigana xukuma oo ka soo bilaabanaya haddana Badhaadhe xukuma, Afmadow xukuma, Ceel Waaq xukuma, Birid Xaawo xukuma, Doolow xukuma, Ceel Waaq xukuma, Qurac Joomo xukuma, Biridweyne xukuma, Matabaan iyo Gurceel xukuma, Balanballe iyo maxaan ku raahdaa Cabuud Waaq, Galdogob, Burtinle, maxaan ku raahdaa Buu Hoodle, Oodweyne, Gibiley, Boorame, kor lagu geliyey xuduudda Soomaaliya Jabuuti intuu dhexaysa ninkii xukuma. Ninkaas horta wuxuu noqon karaa keligii taliye. Nin ku jira 500 ama 400 mitir oo 9 isbaare ay taalo nin ku jira oo ciidamo ajnabiya oo Ugandees oo jamciyadda quruumaha soo dirtay ay waardiyeeyaan oo meesha uu ku jiro ama guriga uu ku jiro lacagta ka dhigay airport-ka asagana ajnabi waardiyeeyay laga soo qaado ku isticmaala, ninkaasi keligii taliye ma noqon karo. Keligii taliye ma noqon karo marka, laakiin wuxuu noqon karaa dagaal oogi. Waa maxay magaalada Muqdishona waa qasi karaa meelaha qaarkood intuu askar ku qaadan diyaarad ama lacag ka daba duro dadka waa ku fasaadi karaa. Marka dadka dhahaya keligii taliye gelina, waxaan dhaynaa haddana waqti waa ka dhamaadaba. Xataa markuu madaxweyne ahaa, madaxweyne ma noqon karin keliya qaswade, maybe qaswade waaxid qaswade waa ahaan kariya, laakiin xad dagaal uga xataa noqon kari. Marka dagaal uga noqon ma kariyo, keligii taliye noqon ma kariyo, laakiin qaswade just waxay dhahaan spoiler ay dhahaan bis khalaas waa dhici kartaa, iyaduna waxay ahaan kartaa waqti kooban. Sababtu waxay tahay nimanka waardiyeeba ka ogolaamaya. Waxaa kuu soo haray dagaal sokeeye. Soomaaliya dagaal sokeeye waxaa la yiraahdaa marka ay beelo waaweyn iyo gobollo waaweyn oo Soomaaliyeed isku duulayaan sidii wixii dhacay 90-kii oo kaleeto oo dhacayo mobilization oo ay soo baxayaan niman dagaal oogayaal ah. Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya waa ka xunahay waddan dagaal sokeeye ka dhaca waayo, waa kala daadatay. Markii kala daadatay, degaanada Soomaalida qaarkood oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta ay isu yimid waxbay habeeyeen. Tusaale ahaan, Hargeysa ama Hagooda ama Yeeso Go'in oo wax Soomaali u taalo waaye, laakiin maanta maamulay sameysteen noloshooda waa deganta. Puntland maamulay sameysteen noloshooda waa degan tahay. Galmudug hadda dhismo ku socdaa, Hirshabeel hadda dhismo ku socdaa, Koonfur Galbeed waa ku socdaa, Jubbaland waa ku socdaa. Marka maamuladaasina waa la dhisaa, waa iyana waa laga shaqeynayaa. Marka ma jirto beel Soomaaliyeed oo beel kale ku duuleysa ama dagaal ooga la ogyahay oo kolo kale u duulaana ma jiro. Dagaal sokeeye marka xarbi ahliina saas waaye. Hal shay waa dhici kartaa, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo si qaldan ciidamada qaranka iyo hantida qaranka u adeegsanaya inuu intuu maleeshiyaad aruuriyo reer Bilid Xaawo ah inay ku duulaan Soomaalida degan mataqaana Afmadow ama Kismaayo waa dhici kartaa. Taasuna marka waxay noqonaysaa ceeb iyo bar madoob ku taalay noqonaysaa. And I think waxaan umaynayaa wax garadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan reer Gido Farmaajo kama yeeli doonaan inuu inta maleeshiyaad abaabulo oo u diro walaalahood ay la soo dagaalamaan reer mataqaana reer isheeg Afmadow iyo Kismaayo iyo Habar Cadde inuu dhaw ku duulo ay ku duulaan ayagoo nin guul dareysta tala ka qaadanaya in dhibkaas inay geysanayaan uma maleynaa. Marka isku soo koobo, macnaha waxaan u jeedaa suurtagal ma aha waddankan keligii taliya waa ka dhamaaday. 30 sano koora dadka Soomaalida ay eriyeen
mar dambare aqbali maayaan dalkaana waxaa loogu talagalay inay ka dhalato dowlad ku shaqeynaysa heshiiskan dadweyne madaxweynaha hore Soomaaliya heshiiskan dadweyne ku yimaaday hadduu diido meel iska dhigana dadka Soomaali iguna meel iska dhigayna waxay dhahayaan you are no longer you are just ordinary man ya meshad aad is aad guriga hooyada aad ay wadaha wax weyno iyo oo mataqaana oo geysan karo oo dhibaato u geysan karana ma jirto fikirkiisa siyaasiga waa kooban yahay hantida haysata waa kooban tahay ciidanka oo haysta waa kooban yihiin taageerada oo haystana waa kooban yihiin wax yar oo ciyaalka Facebook iyo maqa haday jira wax la dhuxooga wadaniinta wax lagu sheegay wax haraagi malaha gurba guuldayaashay habra maqa do haysta maqan wax macna hawliyana male wax uu qaba karana male kaliya tan ma noqon kariyo Soomaaliyana dagaal soo kayo ma gali kariyo